horta kulli nolosha bini'aadamka way iska marxalad badan tahay. Anuu qorshahaygii aan ugu kacay timay Yurub wuxuu ahaa bilaa camal aan de waddanka ku noqday si aan camal u raadsado. Himilo! Saxaraan maray, oo Liibiya hulcasaan maray, oo bad baan maray. Intaba waa riski naftaydan baxar geliyay oo aan ugu talagalay in ay dhimato ama ay noolaato. Balse Ilaahay waa iga badbaadiyay. Waxaan raadinayay kordhisisho, lacag raadis. Tiina waxay noqotay inaan noloshaydii oo marka hore daheer jaamacadeed ahayd in aan leefal hoose ka bilaabo. Oo sidii arday uule ah ama standard one laiga bilaabo ABC. In aan dib u cuno 10 sano oo aan hore u soo cunay. Taasina tuu aniga aan qaadan kara maaha. Waxa aan go'aan ku gaadhay inaan dib u soo noqdo oon go home soo goosto. Maanta waad u jeeday ood arkaysaa. Dawa shaqaysanaya nimcan haysta. Waxa weeyaan tahriibtu waxba ma dhasho. Waxa ay dhashaa waqtigaagood lumiso. Aabbaan ahay awlaad leh oo caruur dhalay. Maanta anu noloshaydu waan isku filanahay. Alxamdulillah, haddaan kordhisasho u baahdo, waxa weeyaan maanta carar Yurub iguma jiro ee waddankaygii inaan kala soo baxo. Ayaan diyaar u ah.